iyada uu soconaya kalta kikoobiyo tobnaad ee hay'adaha dawladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka isxiqaan ee hore ugu dhawaaqeen madaxda qaranka laguna dhisayo dalka, gaar ahaana xarumaha ugu muhiimsan dalkeenna hooyo. Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha maktabadda qaranka, iyagoo wax ka shubaya deerka hore maktabadda qaranka uu ka soconayo dhismo shuba. Cadar Cali Maxamed, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka, si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa carabka ku adkeeyay in wasaaradda haweenka ay ka go'an tahay in ay ka qayb gasho dhismaha dalka. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxaan ku qorneen maxay ahayd isxilqaan, waxayna diyaar u tahay wasaaradda haweenka ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee mar walbana nagu booriyaan in maxay ahayd shaqada isxilqaan aan u qabanno si wadaninimo ah, annaga oo diyaar u ah wasaaradda haweenka haddaan nahay in aan xaqiijino isxilqaan, in dalkeenna aan ku dhisanno aan xaqiijino. Waxaan nahay dad howlkar ah, uma kala harin. Waxaan maraynaa wareegi 11-aadaa maraynaa, annaga oon rabno inaan xaqiijino dhiso dalkaaga. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan ku dhisanno isxilqaan, waxaan rabnaa inaan ku dhisanno si hufnaan ah. Wasaaradda haweenka waxay juhdi badan gelisay, ay u taagan tahay had iyo jeer in aan xaqiijino dalkeenna inaan dhisanno, annaga oo xaqiijinayno madaxda ugu sarreysa dalka ee isxilqaan noo keentay, oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Maanta waxaan taagannahay wareegga 11-aad ee kaltanka wasaaradda haweenka ay tahay. Waxaan taagannahay maktabadda qaranka. Hawsha waxay u socotaa sida ay idin muuqato si wanaagsan ilaa 7 ku dhowaad oo shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa xaadir ku ah goobta oo ka qayb qaadanaya dhismaha shub. Derbiga dheer ee ku wareegsan xarunta maktabadda qaranka ayaa shub ku socda. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.